dadweynaha degmada xudun ee gobolka Sool ayaa banaanbax silmi ah ay sameeyeen ayaa ay ku cambaareeyeen xaliga macalin Mustafa Cali Faarax oo laga qabtay magaalada Laascaanood isla markaana loo gudbiyey magaalada Hargeysa goor habeenimo ah. Banaanbaxan laga soo horjeedo xaliga macalinka oo ku xulan magaalada Hargeysa ayaa ka dhacay degmada xudun, waxaana dadweynaha banaanbaxayay dalbanayeen in la sii daayo macalinkaasi. Mustafa Cali Faarax ayaa dabayaaqadii dushii tagtay laga xidhay magaalada Laascaanood, kaasoo ay qabteen ciidamada RRU-du, waxaana shacabka ehelada iyo ardayda macalinku ay codsadeen in xorriyadiisa loo soo celiyo haddii uu dembi leeyahayna lagu caddeeyo. Aanu halkan mudaaharaadka aanu isku soo baxnay haddii aanu nahay waxgaradka macalimiinta, ardayda, waalidiinta, dhammaan waxaanu isku soo baxnay halka iskuulnimi inaanu ku muujino mowqifkayaga ku aadan xiritaanka macalin Mustafa oo ah macalin iskuulada wax ka dhigayay dan yara dadkiisa u shaqaysta, caruurtiisa u shaqaysta, degmadiisa u shaqeeya. Wixii lagu xidhay ma garanayno, waanuna ka soo horjeeda ummadda. Marka qof la qabto cadaalad bay qofku leeyahay, cadaalada kama bootsanin, iyadoo waa la xoolo arkaya in maxkamad la saaro, in qareena loo qabto, in wixii ku cadaada si la dooha loo galo. Laakiin nin lala cararay habeen ban caruurtiisii intasaa looga dhex qabtay, meel la geeyey aan la garanayn, xataa hay-adaha jeelasha iyo dhulka ilaasha aanay ogeyn, habeenkii waa lagu tuntay baa la yidhi, tabiyo iyo lagu shubo. Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.